وزيرك وزارة داري مها قدها سومالي لان محمد كاهن لأحمد يو برسابك قبل كاتوغلير محمد ديري حي دلچر ايا كرميرين دين دين كتاكي قوبيه ساكاي سيدا توس كوغب بلا متاي قادشة كارك ديوان قلنتا دروشوين كسومالي لان مركي كرمير كدا صدا مستن وزيرك وزارة داري مها قدها سومالي لان محمد كاهن أحمد يو برسابك قبل كاتوغلير وحي كور بحيان قوبيه اي كرمير كسو مرين سيدا يغو سعوتا قادشة كارك عد بحنتا maanta ay tahay bisha 7-aad 2020-aad waxa si habsami ah uga bilaabantay gobolka Togdheer diiwaangelintii codbixiyayaasha waxa imika la gelayaa 4 casho 3 qaybood oo kala ah qofkii qaan gaaray qofkii aan hore u qaadan qofkii markii hore sameeyay inta 2 jeer uu galay ay ka gubatay oo dub loogu waxayn ayaa maanta gelaya waxaan u dardaarmayaa dadka ay duwanaa reeb roco 3 qaybood wixii aan ka haynin aan gelin waxa xigi doonta 14 maalmood oo dambe oo qofkii soo bedelay ma tirin caynimo asigoo jooga u bedelay iyo qofkii ma taqaana kaarku hore uga lumay waxaa la geliyay 14 ka cashay dambe la geliyay marka maanta 3 qaybood weeye waxaan ku boorinayaa dadweynaha reeb roco inaanu qof 2 jeer qaadin qof markii hore qaatay kaar inaanu soo maanta mid 2 qaado uu gubanayo 2 way isla gubanayaan waa masiir qaran waa masiir dawladeed waa masiir ummadeed waa masiir kii aynu soo halkeenay marka inaynu ilaalino kaarkeena oo aynu soo baxno oo aynu qaadano caruurti qaan gaadhay iminka iyo ma taqaan kuwa aan hore u qaadan iyo kuwa markii hore 2 jeer galay intaasa maanta afartan casho qaadanaysa inaysa u yimaadaan halkan waxaan uga mahadnaqayaa dadweynaha reeb roco oo aad iyo aad ugu diyaar garoobay say diiwaangelintaasi habsami u qaadan lahayn say si nabadgelya u qaadan lahayn isaga waxaan joognaa gobolka Togdheer si fiican bay uga bilaabantay aad iyo aad habsami ah bay u socotaa ciidamada amnigu si fiican bay uga shaqaynayaan maamulka gobolka Barasaabka iyo maamulka degmada Meyerka iyo maamulka degmaduna aad bay uga shaqaynayaan dadweynuhu si fiican bay uga qaybgalayaan shaqaalaha komishanka ka shaqaynaya aad iyo aad bay si fiican bay u shaqaynayaan aan leenahay dadweynaha qaybta saddexaad ee imika diiwaangelintu ay ka soconayso inay si fiican uga qayb galaan inay si fiican isu abaabulaan waayeelka iyo dadweynaha cuqaasha iyo salaadiinta iyo madaxda deegaamada iyo tuulooyinkuna inay si fiican isu abaabulaan diiwaangelinta doorashada ku xigta ee golaha deegaanka iyo golaha wakiilada 5 sannadood dabadeed bay noqonaysaa qofna yuu mustaqbalkiisa 5 sannadood iswaasiinin waxaan leenahay ha la dadaalo waayo kasta oo jirana ha laga hawlgalo aad iyo aad baan u hambalaynayaa aad iyo aad baan uga codsanaynaa ugu adkaynaynaa gobollada iyo degmooyinka maamulkooda iyo dadweynuhuba inay hawsha aad iyo aad u qabtaan cabdiqani baafe star tv magaalada Barco